السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داود يا شقي ما بدن عيد مبارك سيدو كلا تكون انت وانا سن كنسو دواد برنامج كاين كل ودا انا شيكو ينك حيسها بدن اي دبعن بولوود كي كونفور هندي محاكا عصب ايو سيدو كلا موفي رياكشن وان كسامين دون فال علم فيلم كوين اول تام بلاك باس لكن نقضي اي لغو مقع فكرم اصحاب تقييمها بدن قف كستماش ودافع عالم كنولي وحان لي نبت كعيد سيدو كلا فرحات كعيد مالما عيد هايدين وعنا دان انا كوب الله وانا دبعن فيلم كفكرم ايان داود ودن منتي وحاسوف ازرت الشركة دعان كيف فانبروج sidoo kale waxaan ka daawaday muqdisho cable tv asxaabta kalena maalmihii lasoo dhaafay ayay dabcan siyaabo kala duwan ku daawadeen filimkan innaba caadi ma ahan darajada uu gaaray all time blockbuster uu qalmaa sidoo kale waxaan geliyay qaanada ay ku jiraan bushba triple r iyo sidoo kale kgf chapter 2 sidaa darteed marka filimkan waa sigu xitaana muuqaal kasoo duuba oo post aan xalo kasoo dhigay markii aan daawaday xilli dambe facebook page-ka aan dabcan ku leeyahay dabcan fikran maqaamku gaaray iyo guushu gaaray uu la mid yahay filimadan ka sheekeynay oo dabcan la mid ah bushba iyo kgf triple r kamalito mashruucan kamaal xasan hogaamiye ka fujeysa tabatu iyo fahad faasil ku jiraan waxaa director ka ah lukash kononaj haddaba saaxiibada qiimaha badan filimka inta tafaasiil ka bixin laba su-aala taagan oo ku aadana fikram iyo kaayidni maxaa iska galay iyo fikramkan hadda iyo fikramkii hore sideed tamaadkii kamaal xasan sameeyey maxaa iska galay waa interrelated waa sheek isla xiriirto fikramkii sideed tamaadkii uu sameeyey sheek ahaan waxaa laga soo qaadana muuqaalada iyo dabcan sawirada uu ku jiray iyo dabcan stiliska manjaleynka uu ku laha kamaal xasan ayaa sheek ahaan lagu xusayaa fikramkan la joogo markii laga hadlayo sidaa darteed marka fikramkii hore waxaa laga soo qaatay keliya xilliga xasuusaha markii la joogo oo la leeyahay odaga weyne fikram shaqada sirdoonka sideed tamaadkii hindiya ku jiray muuqaalada la adeegsanayo waa filimkii kamaal xasan uu sameeyey 1986 ee fikram meeshaas ayay dabcan labada fikram ka wada xiriireen markaan soo qaatay marka kaaifi oo 2019 sameeyey aktarka caankae karti blockbusterka noqday lakooshkana directorka iyo fikram maxaa iska dhexeeyo waa laba sheeko oo dabcan isla xiriirta waxayna qayb ka yihiin waxa la dhaho lukash cinematic university ama director lukash konraj iyo filimada uu sameeyey interrelated isla eh oo hadda kadib isku xiriiri doonaan gaar ahaan fikram iyo kaaifi iyo film uu fijay soo wada iyo fikram 2 iyo kaaifi 2 waxay noqon doonaan sheekooyinka fariimahan gangasterka eh ay isla xiriiraan sidaa darteed marka kaaita tu daawadayaasha qabanay fikram waxaa iska galay waxay tahay kaaita tu waxaan ognahay askariga jilaayo inuu dabcan dhahay aktarka hogaamiyaha filimka ee dabcan karti nabadbaadi iyo daroogada dabcan la wado iyo dhibaatada askarta gaaray sidaa darteed marka taasi waa jabtar qayb ka mida filimkaas la daawanay dhammaysanay fikraman wuxuu kasoo galaa qayb ka mida operationka tiimka fulinayaan waanan askarta ahayn kamaal xasan hogaaminay iyo askarigii kaaita ku jiro waa dabcan waxay kala yihiin laba ciidan oo kala duwan waajibaad dowli saaray inay ka hortagaan daraagiska sidoo kale dabcan xiriir ka dhexeeya fikrami kaaitana waxay tahay daraagiska labada fiilm lagu soo bandhigayaba waxaa leh ama ganacsigii weyn iskal ninka lagu magacaab rolakis sidaa darteed marka qof kalena doorkaas ma jiraa suuriya ayaa jilaayo oo qeybaha ugu dambeeya filimka soo gala waxaa marka fila in la fahmay waxa weyn maa marka kaaiti fikram waa laba sheeko isdhex jirto hal director iskuule faniinta waxay ka hadlayaan booliska iyo sidoo kale dabcan waxay ka hadlayaan daraagiska ayay ka hadlayaan laakiin mawaadicda iska xiriiran keliyaan tafaasiil ka bixinayn bal markaan usoo jeesana filimka fikram ka sheekeen bal uma baano sababto laba saaci wuxuu naga cunay 40 daqiiqo ka badan ama ku dhawaad 3 saac uu naga cunay innaba caadi maha filimkan 3 saac u soconaya ku dhawaad wuxuu u qalmaa hal mar ina laga leexan saddexda hogaamiye filimkan waa loo qeybiyey laakiin kamaal xasan ay wax kas kusoo biyo shubanayaan sheekada filimkan kuma laabanayn fahad faasil wuxuu qaatay halka saac hore fijeysta batuuna wuu la qaatay uu kala soo muuqanaa laakiin halka saac dambe ama waxaan dhihi karaa hal saaci barka dambena waxaa ku xarakeeyey kamaal xasan oo goobta loo baneeyey filimkan waxaan siiyey aniga 5 xidig aan siiyey 5 star meel aan ka tuuro malahan sidaa darteed marka complete xidigihii dhamaa iga aroorsaday haddaan wax ugu dari karo waa u raacsiin lahay dhanka hogaaminta markii la fiiriyey fahad faasil iyo fijeysa tabatu iyo kamaal xasan waa 3 atoore oo jiliinku saaxiib ah national award haystaa ninkaas ku guuleystay darajada ugu sareysa bilad dowladda hindiya bixiso sidaa darteed fahad faasil mar kale wuxuu muujiyey haddii lagu dhex daro kuwa ugu awoodda badan hindiya xitaa inuu kaalintiisa qaadan karo ninkaan malayalamka imaaday fijeysa tabatu gaangastinimadiisa iyo sidoo kale dabcan xaasidnimada ka muuqato iyo doorka la siiyey innaba caadima qof kale ma matali karo fijey keliyaa matali karo laakiin kaabaha filimka kusoo laabtay ciwaanka qaatay wax kasta lagu xasan doona filimka dhaco waa fikram oo dabcan kamaal xasan uu matalay innaba caadima ninkan da-da uu jiro iyo sidoo filimkan ugu xarakay xanaaq ka muuqdo jirka diyaarsan sidoo kale dialogu adeegsanay kartida uu leeyay qorshaha uu degay raganimada ka muuqato innaba caadima waa outstanding waa waxaan dhihi karaa mid ka mida jilnimada ugu qatarsan ee atoora sameeyo oo fin lala qaybsanayo tusaale ahaan oo kale hadda rockin staryaasha o kale dabcan jilinkiis waa anada level k g f laakiin cid la qaybsanaysa ma jirin balse kamaal xasan iyadoo ay la qaybsanayaan 2 powerful actors ayuu haddana stand out noqday inkastoo labada kaleba aysan ka liidan oo aan la kala dhicin haddana aniga waxaan qabaa kamaal wuu soo laabtay weli wuxuu soo laabtay waqtigii loo baanay iyo wuxuu sameeyey soo laabasha cajaa'ib badan isku sawado duub fikran meel laga taga malaan sidaan ka dhawaajiyey filimkaana 5 xidigaan siiyey qof kastoo daawada commentigaana ware maxaa ku qiimeyn leed maxaa ku cajaa'ib geliyey aniga waxaan dhihi karaa single shot kasta ama muuqaal kasta oo filimka fikram ku jiro dhammaan way cajaa'ib geliyeen laakiin sida gaara marka la fiiriyo dhacdooyin kamaal xasan uu sameynayo
ayaa highlightka filmka. Saa darteed markan wuxuu ahaa film kale oo weyn oo ay naadirta in dib loo helo, sababto ay triple R kale marku kusoo laabanayo, KGF kale 1 iyo 2 marku kusoo laabanayaan, Bushba marku kusoo laabanayo, oo Bushba kale ma helaysid. Sidoo kalena Fikram waxaa geliyay qaanadaas oo kaleeto, Fikram oo kale lama helayo. Waxaan dhihi karaa waa wanis in Blue Moon, waa damcan waxaa la dhihi karaa raas markan Afsoomaali ka dhigo, waa markii la arko dukacad, waana naadir dukacad in la arko. Inta badan dukaha markii la arkaa waa tuka madow, duka wada cad lama arkaayo. Saa darteed marka shimbirka dukaha oo wada cad marka kantiin oo kale ayaan qabaa, film kale oo Fikram ayaa la heli karaa. Marka Lukash Konaraj waa outstanding director, waa banaan ku dhacay. Waxaan sugnaa waxay tahay Fikram 2, yaana ka tegin gunaanadkii Rolex inaba caadi ma doorka uu qaatay Suriya 6 daqiiqo ilaa 10 daqiiqo intuu udhexeysa uu ku jiro caadi maaha sida u xarakeeyay. Dabcan balamiska jira Fikram tuun hadda lamaba sugi karo, sometimes waxaa ku qabanaysaba hadda maa dabcan qeybta labaad la sameeyo. Laakiin xiisaha iyo dabcan macaanida Fikram tuu uu yeelan doono waxay tahay Kamaal Xasan iyo Suriya markay isqabtaan, iyo Suriya dabcan 10 daqiiqo qaatay sidau u xarakeynay inaba caadi maaha. Intaasna ka gudbaa saaxiibada qiimaha badan Fikram oo dabcan ilaa hadda isla markale xitaa ku cishay markan falaaqaha liiska ugu jira, intaana filmo kale daawo mar labaadna Fikram ku cishan doonaa. Intaasna ka gudbaa soo qaadana filmka Hollywoodka lagu magacaabo Thor Love and Thunder oo shirkadda Marvel iska leedahay, maxaa u suuragal gudaha Hindi ma fina dhankaasi waqooyiga American aadeena qamiistii galinka da markii loo sameeyo US premiere, waxaa u suuragashay filmka inuu soo xareeyo 29 milyan oo dollarka Mareykanka. Sidoo kale wuxuu noqday filmka dabcan lixaad ama shanaad ee shirkadda Marvel iska leedahay ee qamiista koowaad galinka da markii la daawado bilaabashada ugu sareysa la imaado. Inkastoo Thor uu noqday filmka Marvel iska leedahay kan ugu liito markii noqoto qiimeynta ama rating ay sameyso shabakada caanka Rotten Tomato 305 review filmkan laga sameeyey 68% scoreku hela, dabcan meeshaas waxay muujinaya in dabcan Thor Love and Thunder uusan ahayn film heer sare ee dhanka ratingka qiimeynta marka la fiiriyo. Laakiin daawadayaashu waxaas wax ka gala ma lahan, waa lagu xoomay qamiistii galinka dambe si weyn ayaa waqooyiga America looga daawaday. Saa darteed wuxuu noqon saaxiibada qiimaha badan markii la fiiriyo sanadkan 2020 filmka labaad ugu bilaabashada wanaagsan qamiis markii la joogo galinka dambe ee la daawaday sanadkan. Kaliya waxaa ka bilaabashay wanaagsan Dr. Strange 2 isla Marvel iska leedahay. Hadda waxaa la qiyaasaa week endiga filmkan gudaha America inuu kasoo xareyn doono $150 milyan Mareykanka. Ganacsigiisa guudna worldwide gross waxaa la rajeynayaa week endiga inuu soo xareyn doono dibad iyo dal $300 milyan Mareykanka. Markaan dib u eegno taariikhaha Marvel iyo 5 filin iska leedahay ee qamiista kuwaad lacagaha ugu badan soo xareeyeen, waxaa kaalinta kuwaad ku jira Avengers Endgame oo dabcan qamiis galinka dambe la daawado soo xareeyey $600 milyan Mareykanka. Spider-Man No Way Home asigan wuxuu soo xareeyey $50 milyan Mareykanka. Avengers Infinity War wuxuu keenay $39 milyan Mareykanka. Dr. Strange 2 wuxuu la imaaday $36 milyan Mareykanka. Thor Love and Thunder wuxuu soo xareeyey $29 milyan Mareykanka. Sidaa darteed marka aragtidiina ka dhiibta dabcan filmkan hogaamiyihii Chris Hemsworth iyo dabcan qamiistii galinka dambe sidoo waqooyiga America u gilgilay. Gudaha Hindi marka imaana filmkan oo soo dhac u sameeyey 35% ka badan oo soo dhac u sameeyey lama qaadan kara jimcadii, maadaama qamiistii si walaac u gadmo xaalis lahaa 20% oo soo dhac haduu sameeyey waa la qaadan karaa. Laakiin hoos u dhac weyn ayuu sameeyey 35% waxay ka dhigantay inuu soo xareeyey 11 karoor ribar jimcadii. Hadda wadarta guud muddo lama wuxuu ku soo xareeyey filmkan 30 karoor. Waxaa la rajeynayaa week endigis dabcan sabdi axadna inuu ganacsiga sare u kac sameyn doono si week endigis kowaad filmkan uu kaga tilaabo 50 karoor 60 karoor meelahaas ayuu gaardo ilaa 65 karoor waa macquul. Saa darteed marka hoos u dhac weyn uu sameeyey, laakiin waxaa leeyahay sabdi axad ayuu iska bidoonaa filmka lagu magacaabo Thor. Saaxiibada qiimaha badan waan ka xunnay oo Vijay Tamwal filmkiisa Qud Dhahab Istuu si hoos u ku furmay maalinkiisa kaad wuxuu keenay 1.25 karoor. Sida haatan shabakada Box Office indhi shaaca ka qaad halka shabakadaha kale ay soo daabaceen 1 karoor dhibar. Wax farqi u dhexeeya male waa dabcan 25 lag waa la qaadan karaa 1 karoor dhibar aan dhahno wuxuu la mid noqday xoogaa level ahaan ama uu ka hooseeya waa filmkii Om ee Aditya Roy Kapoor hogaamiyey. Kaasaa darteed waan ka xunnay marka wiilkan culays xoogan ayaa saaran. Sidoo kale shabakada Box Office indhi waxa filmkan waxaa qabsaday laba arrin way qabsatay. Midda koowaad waxay tahay Thor isku dhaceen filmka Hollywoodka ah, tan labaadna waxay tahay filmkan qaybta sikowaad OTT ga laga daawaday, qaybta labaad xayisiin banaan looma sameynin waqtigii loogu talagalay bartamihii Juun uu ka baaqday. Wuxuu u ekaa film OTT oo kale dabcan aydan la ogeyn ayaa tiyaatarka la saaray, taasina waa cilad kale oo keentay filmkan si liidata inuu ku furmo. Marka film wanaagsan oo la amaano fariintiisa 3 dhig iyo bar la siiyey, haddana 1 karoor dhibar inuu ku furmo wax la qaadan kara maa sida hadda muuqato. Waan ka xunnay marka Vijay Tamwal jab kala ku dhac wiilkan. Asxaabta qiimaha badan sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qayb ka sidoo kale tan haatan ii muuqdo ninkii Akshay Kumar 24 saac ka hor waxaa inay kalwada filmka lagu magaca Capsule Jill ama Capsule Jill duubis inuu ku wada soo kala tan muuqaal sawir leeker lagu sameeyay. Saa darteed marka tiimka filmkan intaan leeker kala si faafin ba sawir official rasmi ah ayaa soo bandhigeen, waana dabcan Akshay Kumar duubka zinga zinga u xiran yahay oo kiyala wato. Sidoo kale mashruucan haatan dhankaas UK ayaa duubis ka socota, waana film dabcan biography ah ama biopic ah oo looga hadla nolosha kabtankii hore Hindiya, gaar ahaan injineer qaabilsanaa dhanka ka hortaga arrimaha dabcan gurmadkii dhibaatooyin kala duwan dhacay ayaa filmkan looga hadlaa. Marka weliba gaar ahaan waxaa looga hadlayaa macdan meel laga qoray dhibaato ka dhacday iyo sidoo dabcan ninkaas injineerka badbaado uu sameeyey. Marka Akshay Kumar hogaamiyey ka ah, marka dabcan Bernita Jabra atirsha kuwaad ka tahay, marka Kumar aragtidan kuwaad ee laga soo bandhigay. Dhinaca kale superstarada caanka laga dambeeyey Gal Gadot
oo Hollywood ka tirsan waxay dabcan u hanbaliyay Saadi Abad oo kala shaqeynay filmka lagu magacaabay Heart of Stone oo shaqo ahaan soo gabagabeeyeen. Gal Gadot waxay ahayd Saadi Abad waa gabar talented ah, jilinkeeda aad u sareysa, kana waxay qof kasta wuxuu ka heli doonaa shaqada aan wadaagnay. Waan ku soo bandhigi doonaa filmka lagu magacaabo Heart of Stone. Saaxiibada qiimaha badan guud ahaan barnaamijka aynu kula wadaagayna sheekooyinka xiisaha badan ee dabcan Bollywood ka koonfur Hindi maxaa ka cusub iyo soo kale movie reaction waan ku soo qaadanay filmka Fikram. Intaasoo nooga egyahay, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan subscribe ino saar. Waa ku mahadsantiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.